kadib soo bandhigidii Arsenal la soo bandhigtay difaaxeeda cusub ee Ricardo Calafiori ma yahay xiyaariyahan ku haboon Arsenal, maxayse tahay ujeedada ay ula soo wareegtay, muxuuse ku soo kordhin karaa difaaxiyaadka ee sanadkii tagay Arsenal ee keliya ka baxsaday 29 gool ahaana kuwa goolasha ugu yar ee laga dhaliyay horyaalka xilliyareedkii tagay, maxayse ka rajaynayaan taageerayaasha Arsenal Ricardo Calafiori? Weydiimahaas oo dhan waxa ay gaar u yihiin taageerayaasha Arsenal, iyagoona sidoo kale sugi lahaa inay arkaan Calafiori, Saliba iyo Gabriel oo garoonka wada jira. Waa kuma Ricardo Calafiori? Halkee ayuu ku dhashay? Inta ayuuna kasoo bilaabay waayihiisa xiyaareed? Muxuuse ku wanaagsan yahay marka la joogo gudaha garoonka? Ricardo Calafiori waa 22 jir u dhashay Talyaaniga, dhasheen 19kii May 2002, waxaana uu ku dhashay caasimadda Talyaaniga ee Roma. Isla naadiga Roma ayuu ku bilaabay waayihiisa xiyaareed 17 jirada Roma 2017. Calafiori 2020-kii waxaa lagu soo daray kooxda weyn ee Roma, muddo 3 ayuu ku qaatay, 15 jeer ayuuna u ciyaaray, hal gool iyo hal xaawin uu dhaafay muddadaas. 2022-kii Roma waxay amaa ugu dirtay Ricardo Genoa, muddo 6 bilaa uu la soo joogay, kaliya 3 kulan uu soo ciyaaray. 30kii Juun isla 2022-kii ayuu Roma ku soo laabtay Ricardo Calafiori. 30kii August 2022 markii la Roma way fasaxday Calafiori oo 10 milyan ayay ka siisay Basel, dhab ahaan Calafiori isbeddeladan badan dibtiisu ma ahayn oo waa yaragnimo ayaa u socday. Kadib uu soo wareegidiisi Basel, Calafiori muddo sanad iyo bar uu la joogay Basel 26 kulan uu dheelay, ugu dambeyn uu ka soo tagay, haddana Bologna ayuu 24 milyan uu ugu wareegay. Waana halka lagu baran doono Calafiori ku soo biiridiisi Bologna waxa uu ku noqday ciyaarahan si weyn uga soo muuqday kooxda. 30 kulan ayuuna u ciyaaray Bologna, 2 gool uu dhaliyay iyo 5 kale uu caawina. Waxana uu Bologna la gaaray in 6 sano kadib championka ay u soo baxdo xiddigii ugu wanaagsanaa kooxdana uu ku guuleysto. Taas kadib Ricardo Calafiori 2024 waxaa loogu yeeray xulka Italy, Yurogi Jarmalka, waana meel kale oo si aad loogu bartay 3 kulan ee gruubyada uu ciyaaray, waxa uu ahaa mid si weyn loo hadalayay. Aan idin kala dhigo su'aalihii hore ee ahaa may hay ciyaariyahan ku haboon Arsenal, dhabtii ahaa waayo Arsenal waxay ku ciyaartaa kubad ku dhisan baaska haynta kubadda iyo kubadaha gadaal laga soo dhiso ee loo yaqaano build up-ka. Calafiori waa nin intaba ku wanaagsan, haddii uu la qabsado kooxda waa uu ka soo bixi karaa intaba. Maxayse tahay ujeedada ay ula soo wareegtay Arsenal? Runtii ujeedada ay ula soo wareegtay waxa ay tahay ninkani waa nin dhowr boos ka ciyaari kara. 10kii kulan ee u dambeeyay wuxuu ciyaaray 4 boos ayuu ka ciyaaray, waana garabka bidix, difaaca dhexe, foorka, garabka midig iyo qadka dhexe ee difaaca. Inkastoo labada boos uu aadka ugu badan yahay ay yihiin difaaca dhexe iyo garabka bidix, muxuuse ku soo kordhin karaa Arsenal haddii uu si wacan uu la qabsado? Waxa ugu soo kordhin karaa haddii uu ka ciyaaro garabka bidix, difaacatan iyo baasdan fiican oo ay la socdaan goolal iyo caawin, waayo Arsenal sanadkii tagay garabkaasi 2 nin ayay ka ciyaarsiinaysay, waana Alexandro Sinchenko oo inta badan dhaawax ku maqnaa, iyo Jacob Kiwer midna waxa uu ciyaaray 72 kulan, mid kalena 20 kulan, inkastoo Kiwer kaliya 11 kulan uu ku soo bilowday halka Sinchenko 20 kulan uu ku soo bilowday. Isku dar labadoodu waxay ka qayb qaateen 5 caawin iyo 2 gool halka Calafiori kaliyiisa sameeyay inta labadoodu ay sameeyeen. Kala duwanaanshu waxa uu yahay, Calafiori waxa uu ku fiican yahay baastanka, difaacashada, dhalinta iyo xaawinta, halka labadan midna uu ku fiican yahay difaacanka, kan kalena baaska uu ku wanaagsan yahay. Maxayse ka rajaynayaan taageerayaasha Arsenal Ricardo Calafiori? Waxay ka rajaynayaan in sidii Saliba iyo ka daran uu noqdo oo aan ka noqonin sidii Lina Yorogi dhowaan Manchester United 60 milyan looga qaatay, haddana 3 bil ee hore dhaawaxa uga baxay isagoo aan marna u ciyaarin kulan heer caalami ah.